warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Mukhtar Rubu Cali Abu Mansur oo muddo 9 bilood ah ku xirnaa xabsi ay leedahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo wareejiyay xabsi guri kaasoo si gaar ah amnigiisa loo ilaalin doono. Sida wararka ay sheegayaan, talaabadan ayaa ka dambeysay dadaallo iyo wadahadallo muddo socday oo la xiriiray sii deyntiisa, balse markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in laga saaro xabsiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loona wareejiyo xabsi guri. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Mukhtar Rubu Cali Abu Mansur la dejiyay guri ku yaala madaxtooyada, halkaa oo uu ku hoyday habeenkiisa koowaad 9 bilood kadib oo uu ku xirnaa xabsi ay maamusho nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaa loo fasaxay inuu la kulmo oo ay soo booqdaan eheladiisa siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale uu heli doonaa sida wararka ay tilmaamayaan xurriyad u sahli doonta dhaqdhaqaaqiisa gaarka ah iyo adeegyada uu u baahan yahay. Mukhtar Rubu Cali Abu Mansur ayaa horay u soo noqday hogaamiye ku-xigeenka iyo afhayeenka ururka Al-Shabaab, iyadoo sanadkii 2017 uu isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii laga saaray liiska Mareykanka ee dadka madaxooda ay saareen malaayiinta dollar. Dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah uga hadlin xaaladdiisa, sidoo kale wax maxkamad ah ilaa hadda lama soo taagin tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Diseembar ee sanadkii hore oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilligaas oo uu ka mid ahaa murashaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.